deegaanka Sibirlay oo ka tirsan degmada Dhoqosha ee gobolka Togdheer kuna yaala xadka Soomaaliland iyo Itoobiya ee dhanka koonfureed ayaa waxaa ka socda dhismaha saldhig booliis oo halkaasi uu ka hirgelinayo siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliland. Goobta laga dhisayo saldhiggaasi oo ka socda dhismaha ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo ay horkacayaan maamulka degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Sibirlay. Qaar ka mid ah waxgaradka haweenka, cuqaasha iyo dhalinyarada deegaankaasi ayaa u mahadnaqay siyaasiga qorsheeyay inuu halkaasi ka hirgeliyo dhismaha saldhiggan booliis. Geesta kale, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ee degmadaasi ayaa iyaguna sheegay in qaybtooda ay ka qaadan doonaan dhammaystirka saldhiggaasi, iyagoo bogaadiyay siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali. "Taaganahay goobtii aynu ugu talagalay saldhigga ee ka bilownay baynu taaganahay. Ilaahay ee Sibirlay waxa Ilaahay inoo soo diray ninka leh Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ducaa Ilaahay baa ku dhacaysa. Anna aad baan ugu duceeyey. Ilaahay waxaan imankana ka baryayaa in Ilaahay barakeeyo. Yaan imankana Ilaahay ka baryayaa. Waayo xiniye raggii kale yeelan waayey buu isagu yeeshay. Ayo qof kasta oo xun intaan sidaa u eegaa baan dhaafayay oo ka dhaqaaqay. Awood baan yeelanayaa marka saldhiggaasu dhammaado. Awood baan yeelanayaa oo qofkii xumaaye wadnaha ay cadeynayay ayaan bartanka u dhigaya." Saldhigga waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Run ahaantii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kii ugu horreeyay isagoo tacab badani ka baxay, haddana soo noqday ee isiri dadkii tacabku kaala baxay wax ku celi. Taasaa la doonayaa Soomaaliland oo dhan inay wax ka barato. Baahi badan baa la qabay. Meeshani waa xad dhinaca kale de Itoobiya joogta, ciidankeedii baa jooga. Garansa sidaas kala dhigay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo sidaas kaa dhigay. Naqaynaa waa xildhibaanka koowaad ee dib noogu soo noqday ee kuwii aan soo saaray. Telefoonada nagama qabtaan imanka. Meel joogaana maanaan arag. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu horta ha ku daydaan. Dowladda ha noqoto cid kasta oo magaalada tan danaynaysa, waxaan leeyahay ha ka soo qayb gasho. Waxa kale oo isaguna duca mutaystay reerkan bixiyey dhulka. Waxaan anigu oran lahaa dadku qoladan uu wax ku dooranayo ha iskaba daayo, ha yidhaahdo yaa wax inoo qabanaya. Oo magaalo waliba iyadu cidda wax u qabanaysa ee dantooda wada inay raacaan. Iyo maanta qura maayo waxa weeye doorashooyin dambe wixii noolaada wayna soo mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo taariikhdana qoraysa. Waxaan leeyahay isna waajibkiisi wuu qabsaday, waanu dhamaystirayaa. Ninka isagoo aan xilba ahayn waxqabadkiisa muujiyey, haddii uu xil qabtana dawaxyata wuu ka sii badinaya. Haddii wuxuu ninka sakaal u dhaaftay todobaba, hadduu dabiciisa daba ragga kama dhammaaday inoola yimaado. Anigu waxaan leeyahay waxaynoo ballamay inagaan reerba eegin Sibirlay ahaan ninka waxqabadka muujiyey inaynu gaarsiino ujeedadiisa. Ninkii aynu lahayn Cabdiraxmaan wuu oofiyey. Wuxuu ku oofiyey maalintii aanu waxaan Cabdiraxmaan ooyo inaan kala tegin mana inaan kala tegin, wuu ku mahadsan yahay boqolkiiba boqol. Sibirlay beer labaad waxay ku leedahay Ilaahay jisaayaga iyo xasanaadka ha ku siiyo. Mar haddii uu soo noqday oo isyidhi magaaladii iyo mujtamacii iyo baabileeshanadii ku doortay ee faraha badnaa ku noqo oo waxqabad u muuji, wuu ku mahadsan yahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa meel xuduud ah, hadday mukhaadaraad tahay iyo haddii ay tahay xashiishada tahay iyo haddii ay dambiilayaal kale oo xuduudka isaga gudbaya tahayba, aad iyo aad iyo aad bay ugu baahnayd in laga dhiso saldhig lagu ilaaliyo. Anigu taliya saldhig ahaan ama saldhig Dhoqoshay ahaanna waxaanu kaga raysanaynaa socodkii aanu marba xuduudka imanaynay, anigoo ka wakiila taliyaha qaybta Axmed Maxamed Guutaale oo runtii cusub oo shaqaynaya. Waxaanu annana ballan qaadaynaa oo ku daraynaa wixii awooddeeda, hadday ciidan noqoto iyo hadday dibikeena dhismo kale oo agabkii noqoto oo biigii wixii kale nidaam ahaayee saldhiggu u baahnaa intii karaanka iyagaabaanu annana kaga qayb qaadanaynaa. Saldhiggani wuxuu waa u muhiim, dowladda waa u muhiim, dadka deegaankana waa u muhiim, degmada lafteedana waa u muhiim. Kaga qayb qaataana iyaduna waa muhiim, dowlad hadday tahay iyo shacab hadday tahay, khaasatan waliba dadka deegaanka ahi
in ay qayb ka qaataan Cabdiraxmaan de laftiisu waa shakhsi ku daayasho mudan oo gudoomiyihii degmada oo ka wakiila gobolkii Baras iyo Baras saabkii wixii nagaaga beegan بإذن الله تعالى وأنو كقبنينا وقدم بنتي عبد الرحمن أحمد علي وهالكاسي كهدلي أيا كودير هذا مهمة داي لدهي إن قبتني أيرا تو رق بوليس وحارة سيدو كله وهالكاسي فرينو قدري حسب يدا معارض كاه سومالي لان وانا يدكوها مبالينا يا سبحانه وتعالى قفو دوح السمية وناقة وكابا المرياية لكي تاني ما حمد عن أنيقو ريقو ما حدنا قيو ولا شكر على الواجب وبيالان توقو دران تحي حالات سياسية دو عدد با لغو جرا كين عاد مودو داد كين لغو تلقالي سياسيين تاني دولد دا يدد كبا وقت عادك تحي اي كلاقايب غاتان دروفا يكو جران وعبار تاكي قرمدان وعرماء سياسي داكي قرمدان وحينو عاركينا اينا اي اولولا اي كامبين ان وقت اي سي جوغين اي حسارد اي هنشباد اي وضان وحان لانا هاي هدا دل كده حكا دونيسان ودتك أوتر إنسان واحد دون إنسان إلهي بهاي وسكيل دون تاني حالات دلك قيمية وهجرد أمد كداية سياسة ده أضيق يا إسلانتيس أياكوا كلا بيرة وعكوا كلا بيرة إنك يا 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 أبيه من لماذا برعال لقى الشيء جيا وحل اللي ده سكارد وحي أساس تابع لسالة العركة يا مقبيا لد به وحل اللي لبره به بمدوبين يا لابد يكون يصدق دي طورشدي أي وذا قالن صدق الحسبية أذوب يأكل مية يعيد تبرع سياسات كمان مدة سنين إذا كمان عبنين لابد يكون يطمن كنا كمان مدة سنين إذا عبنا سوى حباك للتجية حمد وبيل الله مشرين ما أنتنا سياسات ده لقوم يدوب مايو دانتا أمضوا شخصيات ربيتان كيسة وما حدنا أنا يان أنا يان كل هذا يا جوان كمحكمة دكور سجيو هنكيجو كمان برنا أنا نقول بدأ أرفضه وأنا نصيب كي قاضو أنتي نال كنت عاجن عزيز كحك تامشوت يعني لا يسكت ليجين وحيق ويسكت ليهين وحقوق ليهين وقيامه داعيه وروحنا بوق يسكت داعيه بلايا ندعم مش بلايا مشرتو محمد مطان جبلاح وركا سهن تي في